شنت بقول قال كعنت تاجنا انت شنت بقول قال mid kamid ah kulamadoodii caadiga ahaa ay ku yeesheen sanatarada aqalka sare ee baarlamaanka hoolka ay ku shiraan ee xarunta aqalka sare ee baarlamaanka kulankan waxa garwadeenka ahaa gudoomiyaha ku xigeenka koobaad ee aqalka sare Ali Shacbaan iyadoo ajendayaasha kulanka ay kala ahaayeen akhrinta koobaad ee sharciyadka magangaliyo doonka qaxootiga oo ay soo gudbisay wasaaradda arimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya iyo sidoo kale dhageysiga warbixinta ku aadan saameynta fatahaadaha iyo sidoo kale daadadkii ka dhashay roobka El Niño ugu horeen sanatarada aqalka sare ee baarlamaanka ayaa dhageystay akhriinta koobaad hindi sharciyadka qaxootiga iyo magangaliyo doonka iyadoo si kooban u akhriyay wasiirka wasaaradda arimaha gudaha iyo federaalka ee xukuumadda Soomaaliya Ahmed Macalin Fiqi waxaan rajaynayaa in kalimada qaxooti iyo magangaliyo doon aysan ahayn dadkeena Soomaaliya ku ahayn kalimada cusub oo dhagahooda hadda ugu ku ah waysan nooga baahnayn fasiraad tiro badan hay'adda qaxootiga adduunka UNCR waxa ay warbixinteedii dabayaaqadii sanadkii tagay ee 2022 ku soo saartay in tirada dadka ay qaxiyeen xasilooni darrada dagaalada xadgudubka ka dhanka xuquuqda aadanaha cadaadisyada kala duwan ay gaareen 111 qiyaastii nambar ku dhow tiradaasi qayb ka mid ah ayaa dadkeena Soomaaliyeed ah oo daafaha dunida tagay kuwaasoo qaarkood ay ku haystaan nolol ka wanaagsan duruuftii ay dalkooda ugu carareen sidaasi si la mid ah qaar kale oo ka mid ah dadyowga adduunka ku nool ama deris ahaadaan ama dalal kale ha ahaadaan ayaa dalkeenna soo maciinsaday oo yimid kuna maantana ku ah qaxooti iyo magangaliyo doon sidaas awgeed oo waxaa la tilmaamaa weliba 111 hadda aan sheegnay 114 in September sanadkan 114 milyan ay ahaayeen dadka hadda qaxootiga ku ah dunida sidaas awgeed ayaa keentay ahmiyadda uu leeyahay hindi sharciyadkan hindi sharciyadkan wuxuu ku salaysan yahay qodobka 37 ee dastuurka ku meel gaarka oo ka hadlaya qaxootiga iyo magangaliyo doonka iyo sidoo kale shuruucda iyo heshiisyada caalamiga ah ee la xiriira arrimaha qaxootiga iyo magangaliyo doonka oo ay Soomaaliya dhinac ka tahay oo ku faahfaahsan qaybta dambe ee ararta hindi sharciyadkan intaasi kadib sanatarada ayaa dhageystay warbixin guud oo ku saabsan saameynta fatahaadaha iyo roobkii ka dhashay waa daadadkii ka dhashay roobka El Niño iyagoo sheegay in saameyn ballaaran ay ka dhasheen isla markaana dad badan ay ku dhinteen sida ay nooga warbixiyeen mas-uuliyiinta aan la kulanay waxay noo sheegeen in deegaanada qaar ay aada u saameysay fatahaada oo xitaa aanay suurtagal ahayn in xagga dhulka looga gurmado sababtuna tahay in aanay jirin meel bannaan oo aanay biyuhu soo gaadhin biyaha in doomo lagu isticmaalo mooye taasna waxaa caqabad ku noqotay xagga ammaanka iyo isku socodka dhulka oo leh caqabadiisa waxay intaasi ku dareen in sida kaliya ee loogu gurman karo ay tahay in la helo diyaarado dusha uga soo daadiya cuntooyin yaryar oo qaabacaysan loo diyaariyey oo isbuuc ama ka yar ku filan iyadoo caqabadeeda leh oo u baahan bajet ka badan intii la malaynayay intaasi kadib sanatarada ayaa dood ka yeeshay arrintan warbixinta ku aadan saameynta fatahaada iyo roobka daadadka ka dhashay roobka El Niño waxaana ay sheegeen in muhiim ay tahay in wasaaradda arrimaha gudaha dib loogu yeero si wax looga weydiiyo iyo sidoo kale gudoomiyaha hay-adda sodmo markii roobabka imaadaan loo diyaar garoobo biyahan ilaahay keenay dhibaatahaba keenana abaar loogu dhici kara biyahan see lagu keedin lahaa waa hadhowdii abaarta loogu baadbaadi lahay meelaha waa loo baahan yahay waxaa kale loo baahan yahay qorshe biyahan see looga faa'iidaysana beerihii la abuuran jiray iyo maaragtay cuntadii la keedan jiray dadka in
dalkooda iyo dadkooda faa'iidada ku jirto ay bartaan ayadana waa laga waan ka baranayna waxaan kale ka baranayna biyahan idaadadkan meelaha ay maraan oo biimareenka dadka in la dejinino dawladaha hoose ay ilaaliyaan deegaanka iyo meelaha la degi karo hadalkood u degma siwooyinka aan ka shaqo kule isagoo anukoo wici rabna ayaana waqtigu naga joogsaday haddana waa wacayna hay-adda hadduu dhalii leeyahay halkaana keenin haddoodan lahaynna halkaanuu ku curooba laakiin warbixintan waa qabyo aad ayaa dhibaatadu ay uga badan tahay intaas masiibaduna daadad kaliya ma ahan dagaal xun ah jiro meel haddii roob badan ka da-ay meelo abaaru ka jirta xataa waa iska jirta qaxootiguna waa badan yahay siday u mudnaayeen wax looma siiyo meeha ay ku mudan yihiin oo wax loogu geeyana looguma geeyo waxaan soo joodinayaa dowladda in ay mas-uuliyad iska saarto sida wax looga qabto looga qaban lahaa khasaaraha fatahaadada kasoo gaaran sida wax looga qaban lahaa waxaa ka mid ah dowladda waa in ay joojiso shirarkan faraha badan ay ku qabsanayso hoteelada qaaliga ah annagoo ogna shir kasto ay qabsadaan inay ku baxdo lacag fara badan oo lacagtaas maanta lagu garab istaagi karo maxaa dhihi jiray walaaladeena soomaali oo dhibka haysto isbuuc miya mase labo isbuuc ka hor waxaan arkay waxaan dhagaystay madaxweyneena dalka isagoo u baaqaayo ummadda soomaaliyeed oo dhahayo soomaaliya intii aan gacan u horsan lahayn dal shisheeye ah waxaa idinka codsanayaa in maxaa la dhihi jiray annaga aan isku gargaarno wuxuu ilaahay dadku ilaahay wax siiyey in maxaa la dhihi jiray loo gargaaro anikolay sidaa ogyahay idinkana ogtihiin soomaali haddaannahay waxaa nahay dad mar walba isku gargaaro oo qofkii waxhaasta qof kale wax siiyo laakiin madaxweynaha sharafta leh isaga ah ayaa waxaa laga rabaa inuu dadka u noqdo tusaale number 1 waa in uu joojiyo safaradan farad badan uu wiigiba 3 maalin 4 maadin aadaa intuu meel kasoo quracdo habeenkiina gurigiisa ka casheena bataatan waa inuu joojiyo waa in uu xafiiskiisa lacag deeqo loogu talagalay maxaa dhihi jiray dadkan masiibooyinka kasoo gaabto inuu isaga tusaale u noqdo si loogu dabadaydo ugu dambeyn sanatarada ayaa go'aamiyey in doorkooda ay qaataan si ay qayb uga qaataan ugurmashada dadka ay saameynta ku yeeshay fatahaadda iyo daadadkii xoogganaa ee ka dhashay roobabka Elnino waxaana ay qoonda ahaan iska jareen $500 $500 gacanta taagaan inta $500 codkii waxaa batay $500 kaasaa la qaatay aad aad umaadsantihiin fikirkii ahaa in wasiiradda wasaare shanta wasaare loo wacan waas la qaadanay saasuu ansax noogu yahay shirkaynana waa noo xiran yahay cabdiqaadir maxamed xarunta aqalka sare CBA muqdisho kani waa premier wallet lacag ugu dir saaxiibkaaga ugu adeego meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo dira meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga premier bank la soo degmaanta oo ku maaray kuna horumari noloshaada dhaqaale premier wallet